iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyay xisad colaadeed ka soo cusboonaatay gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxa iska hor imaaday ku dhixmarayeen hoggaanta magaalada Laascaano iyo ciidan beereedka Habarjeelo iyo Ile iyo Buuqdhaarkay hadaba si aynu wax badan uga ogaano wararkii ugu dambeeyay iyo guulaha la kala gaaray waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jiray afayeenka beeraha Habarjeelo Maxamed Awil ugu horeyntiina waxa aan weydiiyay guulaha la kala gaaray iyo sida ay wax u dhaceen alxamdulillaah sida aad ka waraysaan shalay subax waxay soo weerareen dadkii reer miyiga ah xoolo dhaqatada ah xaafadda Qudhirkeen degana waxay dileen imaamka masaajidka ayaan halka waxa ay suurursaday markaa dadkii deegaanka ahay reer miyiga ah xoolo dhaqatada ahaa ayaa halka isku urursaday jidniko ay wateen marka hore huwantu iyo ciidamo badan oo ay wateen halkaas la isugu babac dhigay waa laga saaray yeyla la gaarsiiyey shalay saa kale weerar bay soo rogaaceliyey الحمد لله ما أنا ولا أقول استوي إلى الوحري إن شاء الله وسيد اللي يسوي شيء غير مرة كل اللي يسوي شيء غير قاعدي ديو ركبة ولا قاعد يا وان قرط مرة كان قلب تدقال كي ودي بيو حلا سوق قبل لحظة ذي تولد يجيل وإلى وريجين إذا ما بيش هبر شالو إذا ما بيش هبر شالو واحد إلى وريجين سيد عن كور هاي طار قابن أو يقعد تقول يجين مقالة تولد يجيل اللي يقعد dagaalkan uu inta Laascaanood iyo beesha Habarjeelo u dhaxaya muxuu salka ku haya afhayeen dad badan bay isweydiinaya su'aasha waa dhultaa weeye waa kuwa maamulka sameysto dhulka intaan deganahay baa ka dhinaatay waa kuwa sameysto maamulka la ilaahdo ay sheegtaan beerta ay ilaahdaan SSC baan leeyahay STC miyag SSC dabadeed deegaanka iyaga ka dhinaaday ilaa gaatama ilaa ciidamo intaas ka dhinaatay intaasay doonayaan anagoo anagu ma ogolina maamulka lama yeelan karno nima waxay wada yeelan kara ma dihin waxay doonayaan deegaanka iyaga inay ku buuraystaan maamulka beenta ah ay samaysteen iyo dhulka beenta ah ee ku doonayaan waayahay dagaalka lagu soo qaadayo ciidan beeleedyada iyo magaalooyinka ay dadka aan hubaysnayn degan yihiin ma waxaa ku jirta huwanta magaalada Laascaanood mise waa dagaal beelaysan oo beesha dhulbahanta ay soo qaaday maya waa huwantii weeye waa huwantii ma jirteen baa ku jira sidaanu ka warhayno way u dhan yihiin waa go'aan ay qaateen inay dadkan deegaanka ama ay kaga qaadaan taasna ma suuroobayso inta qof laga nool yahay ma suuroobayso way afayeen wax gacanaha ciidanka militariga Soomaaliland ma ka heleen ciidan beeleedyada halkaas isku difaacaya oo maxaan uga heli weynaa suuwantii Ismaaciilna maxaan uga heli weynaa gacanaha ka helina waa ciidanka qaranka ee meesha jooga waa ciidanka iyaga iyo qoriga leegidi iyo sarkaalka iyaga iyo taliyaha iyaga weyn waa tahay beesha subeer awal suudaankeeda oo halkaas soo gaaray maalmihii ugu dambeeyay maxaad ka wada hadashay waanu maad cilaga wax naga dhaxeeya subeer awal dhiga naga dhaxeeya walaalahaanu nahay dad walaalahaan nahay hadii iyaga dhibi ku tirsi iyaga iyo saaqa kaleba cid kasta oo cadow uu soo hujumo inaanu dhinac taagnaanaanu xaq ugu leenahay way iskaaga soo dhinac taageen iyaguna walaalahayo kuwii kalena way noo imanayaan hadday noo imanayaan kuwii kalena huwanta magaalada Laascaanood waxay si weyn baraha bulshada ugu faafinaysaa in ciidankii qaranka uu la dagaalamayo oo ku jiro dirirta arrintaasi maxaa ka jira afayeen dagaalka iyo imika waa beel iyo huwantii baa islaynaya markaan nahay beesha deegaanka aan kuu sheegay degta nimankaasi waxay damiyeen amar isu geysteen inay dhulka naga qaadaan annaguna ma yeelayno ciidanka qaranka hadduu na raacana waa inanka iyagii iyo qoriga iyagii iyo gaariga iyagii uuna na raaci karaa nagama la hadhi karo hadday iyagu saa niyada geliyeen imikaba ha geliyeen ana horta ma waynala socdaan maantana waynala socdaa ugu dambeyntii fariinta aad u dirayso shacabka reer Soomaaliland iyo beesha aad afayeenka u tahay waxaan leeyahay mar walba naftiina iyo maalkiina iyo deegaankiina lagu soo duulay iska celiya oo iska caabiya horarkayn ku soo duulay iyo hubay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa afayeenka beelaha Habarjeelo oo si toos ah khadka iigu warramayay telefoonka isagoo ku sugan furimaha dirirtu ay ka socoto bariga Soomaaliland.